هيدا شقالها دولة سومالا هيا شايسين قادن ايان شقالة عصب وكواسي وكم من نقون دولة شقالها دولة كدي مركي ديوان قانينتا شقالها دولة جمريد سومالا لوسو قبا قبايي سيحب سامله ايا هيدا شقالها دولة بلوضي بوحين تاكالمه شغو ايا بناناضي kuwaasi oo dadkii magacyadooda ku qornaayeen la soo waayay marka laga reebo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka oo iyagu kormeer iyo koorgal shaqo ka soo baxay ayay hay'adda shaqaalaha dawladdu soo bandhigtay kooban kalmo shaqo kuwaasi oo imtixaankooda lagu qaadi doono gobolka Sanaag ee caasimadiisa Ceyrigaabo waana kan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda mudane Sharmaarka Ahmed Maxamed Geelle oo ka hadlay shaqaalahaasi cusub ay qaadanayaan maanta oo 14 bisha 12aad 2018 gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda waxay warbaahintaas ugu yeedhay iyagoo shaacinaya kaalimo shaqo oo tartamayaasha dhalinyarada ee kala duwan ay ku tartami doonaan ee u shaqeynta hay'adaha kala duwan ee dawladda maanta waa 14 bisha 12aad 2018 hay'adda shaqaalaha dawladda waxa ay ka shaacinaysaa bilowga tartamo kaalimo shaqo oo dhan 15 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqeys oo banaanaaday 217 kaas oo u kala baxaya 173 kaalimood oo ah wasaaradda waxbarashada isla markaana ku galaya shaqada kormeer natiijada kormeerkii u dambeeyay ee shaqaalaha dawladda soo sameeyay iyo 23 kaalimo shaqo oo ah wasaaradda caafimaadka iyadoo lagu buuxin doono kormeer lagu sameeyay xanaanooyinka iyo isbitaalada kala duwan ee gobolka Sanaag 15 kaalimo shaqo oo dhalinyarada kala duwan ee dalku u tartami doonaan kaalimaha shaqeys oo banaanaaday noocyada imtixaanka ee doorkan la gali doona waxay u kala bixi doonaan 3 imtixaan koow maamulka maaliyadda ama xisaabaadka labo hay'adaha sharciga saddex maamulka iyo maareynta hadaba saddex imtixaan ee administration legal iyo accounting and finance examinations saddexda imtixaan baa waxa noqon doona saddexda nooc ee loo kala gali doono hadaba tartamo walbaba markuu soo xareysanayo imtixaanka ha ku soo xuso qaybta uu u tartamayo iyo dhinaca uu tartamayo waxa xusid mudan 15 ka kaalimo shaqo ee cusub in 300 sodon oo 15 ay noqon doonaan tartamayaasha hablaha ugu sareeya 15 ay noqon doonaan wiilasha iyadoo tartamooda gaar darajada la isugu kala geyn doono 300 ayaa waxa noqon doona tartamayaasha hablaha ee soo xaristay imtixaanka taas oo la macnaa 15 ka kaalimood ee shaqo 15 ka mid ah noqon doonaan hablo halka 13 ay noqon doonaan wiilal oo 300 ay noqon doonaan tartamayaashaasi hablo dhamaantii waardiin hambalyeenaya dhamaantii waxaan idinku boogaadinayaa inaad imtixaanka iyadoo shuruudaha si wanaagsan u raaciye aad ku soo xareysato xafiiska barasaabka gobolka Sanaag laga bilaabo sabtida oo ay taariikhdu tahay 17 iyadoo kugu diyaarsan yihiin saraakiisha kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dawladda hadaba shuruudaha tartamayaasha laga doonayo oo halkan ku xusan ayaa waxay noqon doonaan koow in yahay inuu sii tashaado jaamacadeed oo la xiriirta hadba shaqada uu codsanayo inuu soo gudbiyo CV-ga iyo warqadda codsiga oo ay ku cadahay kaalinta shaqo ama nooca shaqada uu codsanayo inuu soo qaato warqad dambilaana inuu si soo qaato laba sawir oo kor ah inuu yahay muwaadin reer Soomaaliland oo haysta kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliland iyadoo ay ku xusan tahay goobta dhalashadu inuu ku dhashay meel ka mid ah gobolka Sanaag iyadoo hay'adda shaqaalaha dawladdu uga danle in la dardargeliyo in shaqooyinku ay ka dhacaan ama ka qabsoomaan gobollada kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale inuu muwaadinkaasi diyaar u yahay inuu ka hawlgalo meel walba oo looga baahdo gobolka Sanaag iyo qarankaba ugu dambeeyay tartamayaasha kala duwan waxa ay soo xareysan doonaan arjiidooda codsiga 17ka bisha 12aad 2018 oo ku beegan maalinta sabtida iyo ku soo xareysan doona xafiiska gudoomiyaha gobolka Sanaag oo ay kugu diyaarsan yihiin saraakiisha hay'adda shaqaalaha dawladdu si ay codsigaasi shaqo ay ugu doomaan maanta waa hambalyo aanu durayo dhammaan tartamayaasha kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo maalmaha soo socdana marba la soo shaacin doono gobolka tartamada kala duwan ay ka qabsoomi doonaan iyadoo gobolka Sanaag loo dooray caasimadiisa Ceyrigaabo oo noqday gobolka ugu horeeya ee tartanka imtixaan lagu baahiyo hambalyaanu dirayaa iyo dhammaan dardargelin cid walba ugu diyaarsan ka qayb qaadashada tartanka kala duwan ee loo galayo kaalimaha shaqo Cabdi Samad Jaamacad Cabdi Samad Geere Telefishanka Ariyal Hargeysa